xisbiga madaxweynaha u sharra ninka u sharaxan oo ugu liita makarafoonka markay qabsadaan muuse biixi baa yidhi muuse biixi baa yidhi maanta waxay wada ficilkii lagu caayay marwarooda oon uga soo go-ay xisbiga wadani waxaan idiin sheegayaa markaan arkay kelmadda leadership kelmadda leadership waxay i caddeeyey labada xisbi tv-ga star tv baan daawaday waxaan arkay gabadh ree wadaniya waxay lahayd muuse biixi oo askari baa tahay askarnimada ku noqo waan bedelay tv galaageeyey gabadha ma garanayo kulmiyay ahayd airbootkii qofkii soo dhaweynaysay waxay tiri waxaan leeyahay inaan kaadeerkii shalayna gumaaday maantana shaarka kale noo soo xidhay farmaajoy muuse biixi baan ku hayna idinkaan idin weydiiye leadership micnaheeda waxaa laygu micneeyey hogaamiye qabiil waa xisbiga wadani oo inantooda caddaysay markay lahayd muuse askari baate inanta kulmiya leadership waxay igu caddaysay inuu muuse yahay ama xisbiga kulmiya yahay xisbi dimuquraadiya dowlad soomaalilan ka jirta la ficiltamaysa qaybke waxaan idiin sheegayaa markaan ku soo raacay maanta kulmiye markaan arkay khudbaddii madaxweyne muuse biixi anuu ciidan ka hor khudbadeeyey waxaan ku yidhi dalka qoray waa lagu xoreeyey qalin baa lagu xoreynaya waan qaldanaa waxaan iloobay adeerkii siciid daahir iyo eddaday fiima daahir ayeydii safiye xaashi inay dil ugu xukunaayeen snm cayda snmna waan qaadin kari waayey waxaan iloobay aabbahay cabdinaasir daahir manooko inuu ahaa ninkii juunbare xisbiga kulmiye waan khaldanaa maantana khaladkaygii waan ka soo noqday xisbiga waxaan u sheegayaa wadani haddaba kulmiye haddaad tihiin cabdiraxmaan cirro wuu ku qasbayay muuse biixi waana madaxweynihiisiiye salaadha u taago anigu waa maalintii igu horreeyey ee aan arko bini aadan sidaan u qurux badan todoba say gashdo caan oo badda ku wadaris maantaan arkaa calanka calankan saddexeed kalada sumeeya shaabaan ku kala baxaa maanta waxaan qatanka caddaynaya oo aan qilaya miirkay maankay caqligay danta dad danta dad danta ubad intaba waa madaxweyne muuse biixi cidna laga bari maayo waxaan idiin sheegayaa wallaahi waan ku baaran karayaa allah haigala garab galee dadweynaha taageersan xisbiga wadani waxaan ka baqayaa inay muuse biixi u codayaan sabab ka hadee waxaan arkay dad wada liito markay makarafoonka qabsadaan muusea yidhi dee maalinta codaynta la galo maskaxdaada waxaad ku qabata ma aragtay way ku soo dhacaysaa muuse bay ku calaamadin hadhowna ka noqosho ma la de markaan arkay madaxweyne muuse biixi khudbaddiisii aan ku qanxay ahayd anigu muuse wuxuu itusay maanta inuu haysto qalin iyo qori labadooda isku darsaday uuna babac dhigta yaa itusay macalinkiisii uu yidhi isagu wuxuu sheegay barfasoorkii ugu horreeyey qalinka u qabtaa inuu haasareebaan guuleed oo labada yaqaano kii labaad waa ninaan somaalilaa siyaasada kaga daba dhufan waa axmed waxa weeyaan allaha u naxariistee maxamed xaaji ibraahim cigaal kiisa saddexaadna wuxuu ku sheegay madaxweynaha haatan axmed maxamed maxamuud siilaayo wuxuu ii sheegay muuse buugga kulmiye inuu qoray ay qoreen 313 aqooniyahan oo ugu horreeyo barfasor samatar haddaba waa ayo qofku qof u dhiganaya waxaan sheegayaa hay-adahaygaan eegaa wallaahi beddidiima sheegayo xisbigaygaan ku noqdo waan eegay waxaan arkay dad aan aqoon lahayn meel laga soo kiraystay xitaa waa jiix xitaa ma garanaya cilmi dadiyo wallaahi kulmiyaan eegaa waxaan arkaa waa jamaal cali xuseen waxa weeyaan allah mujaahidka hor fadhiyay gudoomiye kuxigeenka xisbiga waxaan arkaa waa cabdicais maxamed soomaale waxaan arkaa dad haybad loo suulxinoo dad noolnoola dee anna maanta suulkiibaa soo doonto waan ka soo dhaqaajiyey jabhadi ilaahay weyn kuusa kale waan idin salaamaya.